xamar yar geysan waa loogu loolanka ka dhacay siyaasiga marka ina loolanka siyaasiga dhex qaado waan ka gaabsaday runtii abwaan maxamed ahmed bedel iyo abwaan yusuf shaacir ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada somaliland uga mahad celiyay magacaabistii u dhawaan u magacaabay la taliyayaasha afka soomaalida ee golaha wakiilada waxaan mahadnaq iyo bogaadin ba u dirayaa gudoomiyaha golaha wakiilada mudane abdursa khaliif saaka waxaanu kulan la qaadanay gudoomiyaha golaha wakiilada waxaanu ka wada hadalay af soomaaliga iyo dhaqanka iyo hidaha sidii loo horumarin lahaa gudoomiye abdursa khaliif waxa xusi doonta taariikhda waa gudoomiyihii koobaad ee af soomaaliga iyo dhaqanka ummadan u heeliya rag badan baa soo maray halkan weli may dhicin in af soomaaliga iyo dhaqanka golaha wakiilada lagaga hadlo ilaahay mahadii waa gudoomiye fahansan shaqada u taala waa gudoomiye xajalo badan ka qaba dalkan iyo dadkan afku waa astaanta iyo sumadda dalkeenna iyo dadkeenna waxaynu wada ognahay maanta baahida loo qabo af soomaaliga adeegsigiisa hadday tahay in wax lagu barto iyo haddii ay tahay in lagu hadlo oo madaxdu adeegsato oo da'yartu adeegsato oo cid waliba adeegsato afkeenna dowladaha horumaray waa dowladaha horumariyay afkooda dowladaha aan horumarina waa dowladaha afkooda aan horumarina tusaale waxaa kuugu filan wadamada wax soo saara dalka turkiga oo kale waagii hore wuxuu wax ku baran jiray af shisheeye ee afka ingiriisiga wax ku baran jireen markii ay u beddeleen inay wax ku bartaan afkooda ayay wax soo saar yeesheen dalka jayna waa ogtiin afka keliya ee lagu hadlo ee wax lagu qoro ee wax lagu bartaa waa afka jaynaha abwaankii weynaa allahu naxariistay cali suguladun carbeed ayaa 1965 sameeyey riwaayad la odhan jiray mahuraan shan sanno kadib markii aynu qaadanay xornimada ayuu riwaayaddaa sameeyey waxa uu kaga hadlayay af soomaaliga in la horumariyo oo la adeegsado waxaa ku jirta riwaayad la odhan jiray af qalaad aqoontu miyaa halmaamhadalka kuma jiro halmaamhadalka kuma jiro waxaa ku jirtay hees la odhan jiray af qalaad aqoontu miyaa allahu naxariistay cali suguladun wuxuu ka sheekeeyey heestaa wixii ku dhaliyey wuxuu yidhi waxa aan arkay warqaday ku qoran tahay baymet voucher ay ku qoran tahay dabadeetana waxaan yidhi maynu ku qoranno qiraal lacageed qiraal lacag bixineed maynu ku qoranno taasaa keentay buu yidhi inaan heestaa curiyo heestaas waxay odhanaysaa af qalaad aqoontu miyaa maya ayayna la tahay annagee qofku waa intuu eebba gashaa dastuurkeenna qodobka lixaad waxaa ku qoran afka keliya ee dalkani leeyahay waa af soomaali afka labaadna waa af carabi afafka kalena waa haddii loo baahdo labadiiba waxaa meesha ka saaray afka ingiriisiga ilaahay mahadii waxaanu golaha ka wada shaqayn doonaa sidii loo dhaqangelin lahaa loona adeegsan lahaa ereyada xerudhalanka ee afkeenna sidii afkeenna ilaa waxbarashada loo soo gaarsiin lahaa maanta waynu ognahayo dugsiyada dhexe ayuunbaa lagu bartaa af soomaaliga marka dugsiga sare ardaygu yimaado aqoonta oo dhan wuxuu ku bartaa afka shisheeye ee ingiriisiga ah dhibaatada waxay ka qabsataa ardayga inuu ereygan xalliyo macnihiisa fahmo dulucdii casharka oo dhammi waxay ardayga ku dhaaftaa ereygan inuu af soomaaliyeysto marka haddii lahaydmo golaha waxaanu leenahay wada shaqayn wanaagsan waraanu ku bogaadinaynaa shirgudoonka iyo golaha wakiilada waa uga mahad celinaynaa soo dhaweynta ay maanta noo sameeyeen idinka laftiinna waa idinka mahad celinaynaa saxaafad ahaan gudoomiyaha golaha wakiilada ayaanu kulanay saaka waxaanu ka wada hadalay uun magacaabistayadii iyo sidii aan u hawlgeli lahayn iyo sidii xafiiskii aan ku shaqayn lahayn iyo waxyaabii aan ka wada shaqayn lahayn ayaanu ka wada hadalay aada iyo aada baanu isula fahannay xaqiiqatan waana ku bogaadinaynaa tallaabada ay qaadeen golaha wakiiladu hay-adaha kale ee dowladda iyo guud ahaan dalkuna way u baahan yihiin in afka la horumariyo sidaa bedelba sheegay anugu maalintii horaan aada uga hadlay maanta waa hadalkaygu waa kooban yahay marka waxaa aada laygu soo celceliyey uun su-aalaan maalintii hore idhi oo ku saabsanayd mushaharka mushaharku waan ogahay oo xaq buu u leeyahay qofka shaqeeya laakiin waxaa had iyo jeer ka wanaagsan in qofku himiladiisa kale iyo ujeedooyinkiisa kale uu suurtogeliyo oo aanu isku koobin qadarkaa yare bishii aanu isku koobin
waxaan filayaa dad badan oo saasaba wanaagsanaan lahayd oo tusaale noqda oo dalkooda aan iyaga waxba qaadan u shaqeyn kara waa qofka horeba uu noolaa taasina waa iska kooban tahay marka waxaan u maanta leenahay oo aan eraygayga ku saabsan yahay oo kulanka aan kulanay shir gudoonka iyo inaan isla garanay inaan hawshi dhaqaajino oo aanan ku koobnaan waliba golaha wakiilada aanu hal abuur iyo wax soo kordhin yeelano xafiiska ayagu noqdo mid wax soo saara oo hay'adaha kale dawladda xataa aanu kala shaqeynaa afka sida wasaaradaha dawladda hoose iyo guud ahaan dawladda oo dhan aanu afka kala shaqeyno wixii tala iyo hal abuur aanu ku kordhino oo aanu dawagtin imi magaalada hadda dhex martaan waxa border suran waa arkaysaa oo wada english waxa suran oo dhan marka dawladda hoose waa kala shaqeyn karaa wixii aanu aqoon iyo hal abuur iyo ra'yi aan ku kordhin karo waan kala shaqeyn karaa marka inaan noqon uun baan ka jeedaa la taliyayaasha sameeyay noqdeene aan shaqeynin mar uun loo yeero inaan ku noqonine xafiis shaqeynaya oo wax soo saara oo hal abuur leh oo umada wax ku soo kordhiya inaan noqono oo aanu kaga tagno hadaan maalin kulliba waa ka tagaynaaye de xafiis macnale aanu ka tagno oo dadka nooga dambeeyaana ay xafiis macnale u yimaadaan golahan ay sharaf u noqoto dalkana u noqoto mustaqbal iyo taariikh u cana ay noqoto ku talagalkaygu waa inta ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu guud ahaan baynagu wada guuleeyo waxaanu farmaajay ma magacaabin aan ku yara saxo ra'iisul wasaaruhu ma magacaabin waxa wuxuu ahaa magacowgaas wasaaradda waxbarashada laakiin isagu wuxuu lahaa in nidaam ahaan u bay ahayde akademiga wadatay akademiga leeyahdo cilmiga fanka iyo suugaanta ee xamar ku taala ayaa wadatay de warbaahintana waa joogtaay waan ka hadlay dhowr jeer horaan ka hadlay oo aan idhi afku inaan anigu marka aanu siyaasad ku jirin cid walba kala shaqeeya laakiin hadduu siyaasad galo xamar iyo argeysana waa loogiyo loolanba ka dhexeeya siyaasiga marka inaan loolankaa siyaasiga dhex qaado waan ka gaabsaday runtii laakiin afku markuu banaan yahay geeska afrika oo dhan baan kala shaqeynaya qoomiyadda geeska afrika oo dhan maaha xamar iyo hargeysa oo qura jigjigaanu kala shaqeynanaa jabuuti baanu kala shaqeynanaa rfd baanu kala shaqeynanaa soomaaliya o dhan baanu kala shaqeynanaa afka afka waa wax la wadalay qoomiyadda soomaalida o dhan baan wadalay laakiin markuu aanu siyaasad ahayn waa axmed qani jaama xirsi telefishinka star magaalada hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group